بسم الله الرحمن الرحيم فيديو قوادة رقتين عن دين صوردية هادة واخد رسلمو إيا يروب جانيو وحا كدوباي صحفيين كسو جيدة صوماليا كدوبتي ريح عمر ريح صوماليا قداد وينتي واحد بلابان إمكا إن أي هالكي هال إمكا إن إنا قصو مران حقيها بلا وحا أي مريان ماشي وقوحو ميد قلت كناي نقاله كمرات قرصون بي بلابين وحي بلابين مكاين ايدتكين إلا كسير دير هذا مدون ايو هذا وحا نشيغ ايا كمرات قرصون بي بلابين خطر السلمو يا يروب جانيو hore iyaga uga duubay marka ay sameynayaan ay qeylayaan bay ka duubeen yurub geeyayna imika waxa ka duubay suxufiyiinka soo jeeda Soomaaliya oo toos ugu xiran Daahir Calaso suxufiyiin ka soo jeeda Damer Calaso toos ugu xiran Damer Calaso oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa imika yurub geeyay waxa fiidiyo ka duubeen runtii aan wanaagsanayn إن أنت يروبكين يفيدو بالاقة دوباي أرين تاسي وا أرين أن عادي أهين وا أرين غير شرعية وا أرين حدكي لاقة قدبي حدكي إسلامك إيا حدكي متقانا إن إيا حدكي والعلمو هير وحي قادي فراها أي كبحضي إن ما أنت هبليهن إنت فيديو لاقة دوبو لوقو قصبو إنا يسوه هسان إنا وحي دونان سميان arintaasi waxay u taalaa xukuumadda u taalaa culimada u taalaa waxay u taalaa dhalinyarta iyo shacabka Soomaaliland hadii sida ugu dhaqsiyaha badan la waxba looga qaban waayena way noo dhamaatay warmiyeydan dhig lahayn warmiyeydan damir lahayn warmiyeydan damqanayn war waa maxay waxaan aad eeganaysaan war waxaan aad eeganaysaan waa maxay war maanta ma waxa la gaaray inta hableheenii fiidiyo laga duubo in sidii la doono laga yeelo miyaa la gaaray war miyaa la gaaray ninkani la daawada walaalayaa ninkani maanta hargeysuu jooga khaliif baa la yidhaah waa nooca kamaradaha soo qaadayuu ka mid yahay khaliil khaliif khaliif baa la yidhaah intay kamarad kaa duubaan oo ay ku caayaan ayay hargeysa tegayaan oo ay berbera tegayeen maanta ninkani hargeysuu ku sugan yahay ninkani hargeysuu joogaa maanta hargeysa ayuu joogaa siyaad bar allah u naxariista ninkani hargeysuu joogaa maanta waxaan u soo duubayaa kamarad haddaba waxaan uga digayaa war haddaydaan iska celin karayn oo idaan wadda iska marin karayn daadkan idinkaa isku soo moosaye
waxaad noqoteen bal lama garanayee, bal iska ilaaliya uun. Reeqadaad weyn kamaradda qarsoon bay bilaabeen inay ku dagaalamaan. Markii af ay nagaga badin waayeen, ee dhaqaale ay nagaga badin waayeen, ee mataqaanaa horumar ay nagaga badin waayeen, maanta burush xaarle iyo barobogaanta ay rabaan inay dadkeenni marmariyaan, kamaraddii qarsoonayd bay maraysaa. Waa ka madnuuc caalam alislaami iyo ummadda caalamka oo dhan in qof bili'aadan inta kamarad laga duubo ma taqaana sidii doona laga yeelo. Yacni arrinkaasi wuxuu noqday arrin khatara. Xukuumaddu waxay ka yeelaysaa iyaday u taallaa. Haddaba shacabka, hablaha reer Soomaalilan waxaan ugu baaqayaa ninkii reer Koonfura qadaad weynay arkaan salaan yaanay ka qaadin, ha iska ilaaliyaan. Kamaradda qarsoon bay rabaan maanta inay ku dagaalamaan walaalayaal. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in intii Yurub geeyo in fiidiyo laga fiidiyo aan wanaagsanayn baa laga duubay, horena fiidiyo baa looga duubay. Kamaradda qarsoon bay ku dagaalamayaan. Waxaan uga digayaa shacabweynaha Soomaalilan guud ahaan inay ka digtoonaadaan wixii reer Koonfura. Haddaad jaar la tihiin, haddaad ganacsi idin ka dhexeeyo, haddaad meel wada joogtaan, kamaradda qarsoon bay ku dagaalamayaan. Waa digniin weeyi, innagaa seexanay. Xukuumadda mid baan leeyahay, xukuumadda mid baan leeyahay, shacabkana mid baan leeyahay, abwaaninta mid baan leeyahay, dhalinyartana mid baan leeyahay. Halka maanta laynooga soo dhacay waa dhalinyaradii weeyi, waa dhalinyaradii oo seexday oo difaaci waayey dadkoodii, sharafkoodii, karaamadoodii difaaci waayey. Abwaaninta waxaan leeyahay, war ciddaad heesaha u dhiibaysaan ka fiirsada, heese dambena ha u dhiibina, afkiina haysta qarankiinana ku faana. Wax Soomaali la yidhaahna ma jiraane, magacii Soomaaliyeed baa laynoogu soo gabanaya. Waxaasoo qaladaba abwaanka ay noole xukuumadda markii Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal noolaa iyo Daahir Riyaale, saxaafadda hortii iskumay furnayn, saxaafaddu way kala xidhnayd, ganacsigu wuu kala xidhnaa. Wixii xamar iyo koonfurta Soomaaliya sheegta xabsi baa diyaar u ahaa. Wax wada hadlaya iyo wax wada doodaya muu jirin. Maanta saxaafaddii waa isku mid, tii Soomaaliya tii Soomaalilan waa hal, fanaaniintii Soomaaliya kuwii Soomaalilan waa hal, shacabkii Soomaalilan iyo shacabkii Soomaaliya waa hal. Wax alla wax kala xadeeya iyo wax kala xuduudaynaya ma jiro. Qaladkaa waxaa gashay xukuumadda maanta jirtaa gashay, wada hadal bay la gashay, isdhexgalkii bulshaday furtay, saxaafaddii xortahaba isku furtay. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ku soo xidho saxaafadda xortaa, saxaafadda Soomaaliyana dalka ay ka madnuucdo, BBC-da ha ugu horreysiiso, VOA-da, Universal, Kalsan, dhammaan wixii koonfurta Soomaaliya ku abtirsada ay naga soo xidho. Waxay bilaabeen kamarad qarsoon oo ay hableheenii kaga duubayaan. Waa arrin khatara. Arrinkaana culimmadu ha ka hadasho, xukuumadduna tallaabo sharci ah ka qaato. Abwaanintana waxaan leeyahay, ciddad wax u dhiibaysaan ka fiirsada. Dhalinyarta waxaan leeyahay, maanta dhalinyartii reer Soomaalilaane hablihiinii baa kamarad qarsoon inta laga duuba iyo biraha bulshada lasoo dhigaya. Qadaad weyntii waxay bilowday inay kamaradda qarsoon ku dagaalanto. Hore Yurub geenye iyo waxay uga duubeen Khadra Silimo iyagoo qaylaya, qaadku ceeb ma, qofku balwadda isagaa ikhtiyaarkiisa u leh. Waa khatar cadiim weey. Maantana Yurub geenye ka duubeen, Dameer Cali Sobaa ka dambeeya, suxufiyiin Hargeysa joogta oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ayaa arrintaa ka dambeysay. Lacag baa la siiyey, fiidiyo bay ka duubeen aan wanaagsanayn. Dhalinyarta reer Soomaalilan waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh in ay Dameer Cali Sow meeshii joogo ugu tagaan, oo waajib laga maro, waajib laga maro oo lagula xisaabtamo fiidiyoga uu Yurub geeye ka duubay iyo kuwii horeba.
nin alla ninkii inala hadlay eedad ina dhibaateeya waxna yeelana meeshu toogo ugu taga wixii koonfurta Soomaaliya imaadana la soo raafo maanta sixir bay bilaabeen sixir ayay bilaabeen kamaradda qarsoon bay bilaabeen sixir bay bilaabeen maxaa kuray maanta waa taa Hargeysa laga doodayo xidigii geeska laga doodayo maxaa keenay wadahadalkaa keenay waa in xukuumaddu sida ugu dhaqsiyaha badan leh saxaafadda xorta ay uga madnuucdaa dalka ee koonfurta Soomaaliya ciddii fiidiyooyada duubtay ka duubtay Yurub Geenye iyo Khadra Silimo iyo dhammaantoodbana maxkamad la soo taagaa lagu dabagalaa arrinkaa maxaa looga hadhay Yurub Geenye iyo Khadra Silimo maxay u sheegi waayeen bal waxaa eega bilaadhiga Ilaahay baan kugu dhaarsayay ninkii duubay ee kamaradaa duubay maxay u sheegi waayeen ninkii la joogay hadda waxaan ka rabaa Khadra Silimo Khadra Silimo waxaan ka rabaa ninkii kamaradaa ka duubay inay soo sheegaan oo maxkamad la soo taago lagu dabagalo aan lagaga hadhin Yurub Geenyena ninka maanta ka duubay kamaradda waa inay soo sheegaan soo sheegto oo maxkamad lagu soo taago dil toogashaa lagu xukumayaa wuxuu kaga dhacay qaynuunkii sharciga Islaamka iyo mataqaanaa sharaftii insaaniyey meel kaga dhacay waa xadgudubkii ugu weynaa abid weeyi arrinkaa yaan laga hadhin xukuumaddu yaanay ka hadhin culimmadu yaanay ka hadhin wixii kamaradda qarsoon ka duubay hablaha ka duubay iyaguna ha sheegaan iyagana ha lagu dabagalo koonfurta Soomaaliyana wixii sheegtaa la iska ilaaliyo xukuumadduna wadahadalkaa soo xidho saxaafadda hortaana dalka laga madnuuco intaasaa ku soo gabagabaynayaa haddii arrinka aynu iska moosi weynana guri walba suuligiisa kamaradda lagu xidhi doonaa guri walba suuligiisa ayaa kamaradda lagu xidhi doonaa qaladkaana innagaa leh haddii arrinkaa laga hadho innagaa qaladkaa leh xukuumadda waxaan ugu baaqayaa iyo culimmada hablaha ninkii kamaradda ka duubay iyagu ha sheegaan ha lagu dabagalo maxkamada la soo taago sharciga ha la tiigsado wixii qadaad weyn ee reer koonfur sheegtana ha layska ilaaliyo guryaha haddaad ka kiraysaan guriga nin reer koonfur aad ka kiraysaan iska ilaaliya iska ilaaliya kamarad qarsoon buu ku xidhay waxay ku dagaalamayaan kamaradda qarsoon madnuuc bay ka tahay maalintii Yurub Geenyo iyo Khadra Silimo laga duubay kamaradda maalintaa laga aamusay qalad dembi weyn bayn ayay galeen horta iyagu dembi bay galeen inaguna dembi baraha bulshada markii lagu arkay arrinkaa waxay ahayd in iyagana la soo xidho oo la keeno oo la idhaa sheega ninkii idinka duubay kii ka duubayna la dhalaaliya bay ahayd maxaan astura raxma ma astura maxaan astura ashtur hablaha ashtur taasahaya na maxaa la asturaya maxaa asturan sowtan baraha bulshada ay ku jiraan ee laga soo duubay war astur ma jiree ciddii ka duubtay ee kamaradda ka tuubtay ha sheegaan ha la soo qabto maxkamada ha la soo saaro waa maxay astur maxaa la asturaa kamarad qarsoon baa gurigaagii lagu xidhayaa ma waxaase asturaada war waxaan caqliga xun leh war waxaan dad maaha naga dhashay ilaahay cadaabkan ilaahay cadaab ku dhalay maxay ahaayeen horta waxaani dad maaha qurunkii ma asturaadi ma jirto wax asturaad la yidhaah ma jirto caalamka qaynuunka u yaalla waa madnuuc ninkii kamaradda ka duubay hablaha jarmalka ah dalka waa tii laga mustaafuriyey arrintana arrintaa kama duwana kama duwana xukuumadda waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh dadkani dad caadiya ma aha ee way hurdaano waa la sixraye caadi ma aha dhalinyar iyo shacbi ba eh hadda xukuumaddu waa inay arrinta wax ka qabataa ciddii soo saartay ciddii ka soo duubtay hablaha fiidiyooga ciddii ka soo duubtay ha iyagu ha sheegaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha u sheegaan maxkamadna ha la soo saaro Yurub Geenyo ha sheegtay iminka ninka fiidooga ka duubay haddii kale waxaa iman doonta in guri walow nin reer koonfureedii joogaba kamarad inta ku xidho inan walow musqusha gelaysaba laga duubo wallaahi billaahi tollaahi waxaa iman doonta oo maalin dhow iman doonta in guri walba iyo maxaa kudhaaye meherad walba kamarad qarsoon intay kuugu xidhaan ay ceebtaada bannaanka soo dhigayaan baa iman doonta war sidee looga aamusay sidee looga aamusay Khadra Silimo hadda ha la soo qabto
يروب جاي هلا سو قبتو نكي مال انت فيديو غا كدوبه ها شيغان كاني مي كدوبه يا فيديو غا دوبه نا سو شيغان محكمه هلا سو تاغو وخي ريكون فورا وخي ريكون فورا اي ما تقانا ان لا دغنا هلا اسكا الهاليو انا دغدغنا هلا سو راف ودا هذا الكا دلي صحافه حورتا دشي وها مركي ريال هيستي عيال هيستي صحافتو اسكوماي فورنين اسكو سعودكو اسكوما فورنين ما انت وحا لغا دلي ان غريغاغي كاميرات لوغو خيدو غريغاغي ان كاميرات لوغو خيدو ايا ما انت اي مريسا او هبلهين انت كاميرات لغا دوبا بره بلشده لا سو دغو حكومتو مخاي اوغا امستاي علمادو مخاي اوغا امستاي نين سيغيس نين سيغيس سيغيس انتو كولا متلي سو دغاي كما دوونا او والله او بالله او تولاهيا مسؤوليه دا علماء دا له مسؤوليه دا حكومه دا له ايغا كمسؤوله هل سو قبطو خضر السلموي مكا لو ييرو يورب غينينا هل لو ييرو عيدي فيديوغا كدوبتاي اي يغو قاوان سو دغتاي براها بلشدا اي عيبتودا سو فقداي سي دغدغا هل لو شيغو ارينكا هدي ان سيده اوغو دقسيها بدل لو وخ لوغا قبانا وخا ايمان دونتا waxa iman doonta in guri walow aad gasho iyo meel walow aad taagan taabanta kamarad qarsoon lagu ugu rakibo in baraha bulshada la soo dhigaa iman doonta arintaas waa had gudub cad waa had gudub cad waa meel ka dhac weyn waa qalad bal ilaahay baa kugu dhaarsay bal fiidiyooga ay soo dhigeen baraha bulshada yaal yaal soo dhigay baleg maxaa looga aamusay maalin walba waa la soo dhigayaa sababta looga aamusay maxay tahay sharaftoodii iyo karaamadoodii buu meel kaga dhacay maxaa la asturaa maxaa la asturaa maxaa la asturaa waa kaas waxa leedahay waa fanaanado iyada iskugu wacan soo maaha aday saameyn kugu yeelanaysaa marka maanta iyaga laga duubay barina alaa laga duubaya haddaad ku dhaafto arrinka arrinka haddaad ku dhaafto barina adaa laga duubaya oo wallaahiya oo billaahiya oo tolaahiya khadra silimo imika hargeysa joogta ha loo yeedho si ciidanka bilaysku ha soo qabtaa khadra silimo ha idhaahdaa ninkii idinka duubay hadda sheeg ninkii idinka duubay idinla joogay maalinta hadda ha sheegaan maxkamada la soo taago ha lagu dabagalo ha la xukumo maanta yurub geeyo baleg maalinta waxa laga duubay iyagoo qaylaya maantana yurub geeyo iyadoo qaawan baa laga duubay oo musqusha loogu xidhay kamarad loogu xidhay ma hadli karto juuq ma odhan karto ceebtay ka baqaysaa laakiin ma aha inay baqato inay aamustana maaha inay baqatana maaha inay aamustana maaha ilaahay baan kugu dhaarshaye waxa weeye waa khatar cadiim weeyaan walaalayaal waxaan kuu sheegayaa xukumadda aan ugu baaqayaa fiidiyoogan xukumadda gaarsiiya maalinta khadra silimo yurub geeyo ninkii ka duubay ha la soo qabto maanta yurub geeyo ka duubay ha la soo qabto maxkamad ha lagu soo taago qawaaniinta caalamka iyo shuruucda islaamka madnuuc bay ka tahay arrimaha noocan oo kale ah arrintani waxay noqon doontaa wada halaq haddii la dhayalsadana waxay noqon doontaa arrin khatara berri toolana inta sigis la soo matalo oo inanta loo galmoonaya inta kamarad laga soo qaado ayaa baraha bulshada la dhigi doonaa arrintaasi waxay xusaysaa culimmada arrintaasi waxay xusaysaa maxaa ku dhahayay xukuumadday khusaysaa wadahadalka soomaaliya si dhaqsaha loo joojiyo saxaafiyiintooda dalka ha laga madnuuco ninkii reekoon fura ha layska ilaaliyo inta shaqadan wax laga qabanayo nimanka kamaradda qarsoon hablaha u rakibeyna maxkamada la soo taago sida ugu dhaqsiyaha badan laha la soo qabto aad iyo aad baa idiin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhallinyarta reer soomaaliland waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay mataqaanaa nin waloo reekoon fura oo arrimaheenna soo faragashada sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ugu tagaan meeshuu joogo lala xisaabtamo nimankii fiidiyoogaa duubayna la soo qabto maxkamad la soo saaro taasaan ugu baaqayaa.